waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay inuu iskuulkii boarding ee Qoryaale uu maanta mar kale guuleystay oo uu qaatay calanka xidigaha ee Soomaaliland oo dhan uu liiska gool xagga hore ka galay. Farxad gaara bay aniga ay tahay. Waali, haddii lagu sheegana waa lays sheela, haddii lagu sheelana waa lays sheega. Waxaan ka mid ahaa shantii nin ee iskuulka aasaasay. Fikirkeeda lahaa weliba aniga ugu firfircoonaayo, aniga isku abaabulay. Waxaan kaloo ka mid ahaa markii la dhagax dhigayay iskuulka aan dhagax dhigaynay, dadkii u yimi halkan ee dhagax dhigay baan ka mid ahaa. Sharaf iyo bay ii tahay aniga iyo yididiila gaara. Waxaa kaloo mar kale sharaf ii ah inaan Qoryaale jooga maanta oo ahayd marka burco laga yimaado degmadii ugu codka badnee laga soo doortay. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa. Taasna sababtaan taa u leeyahayna waxa weeyaan gobolka Togdheer oo dhan qof bay iga cod sareeyeen. Gole degaa markay noqoto hal qof oon cidiba la tartamayn baan iga cod badnaa. Waxay soo doorteyna reer Qoryaale ugu badnaa marka bal laga yimaado burco. Taasna waan idin hayaa. Marka saddexaad, inkastoo maayarka iyo wasiirkii ku shaqalahaa ay halkan ka baxeen, maayar ku-xigeenkiina waa joogaa, afar xildhibaan halkan waa ku fadhinaa. Waxaanu ballan qaadaynaa inaan ugu xigi deegaamooyinka la siinayo Qoryaale ay mudanta koowaad yeelan doonto insha allah, oo ay noqoto haddii waxbarashada wax la siinayo inaanu dee cadkeeda u soo qaadno. Mar walbana taasaan ballan qaadayay. Imikale ballan qaadka halkii baan ka hayaa inaan ugu xaqay leedahay Qoryaale aan u soo dhiciyo. Waxaan kaloo rugiya mar haddii uu wasiir toorna tegay ama Cali Mareexaan faraya Cali oo halkan waxaanu ka dhignay wadani, annaga ugu cod badnayn oo halkan ka soo saarnay wadani, dee wax laydinku dadkii ku soo celisaan keena haddii kale wadaosku wadanigaasi ahaanaya. Ka yaali mayno Cali, waa nin deegaanka waana laga ixtiraamaa, waa ku soo dhaweynaynaa, saaxiibkeena weeye. Laakiin toornaa yidhi dee lix sannadood baana lix sannadood ka yaali mayne. Sannad ka harsan wixii ilaahay qabanayaan ayaanbaa loo tixraa, ayaa loo ixtiraamaya soo maa. Sannadkaasaa la eegaya uga habsan intii la doortay. Aad iyo aad baan salaamayaa, aad iyo aad baan salaamayaa macalimiinta iyo waalidiinta iyo ardaydaba. Maanta waa maalin weyn aynu joogno dabaaldega dhalinyarada aqali bedelanaysa ee iskuulka hoyga Qoryaale ka qalin jabinaysa. Ugu horreyn waan hambalyeynayaa, waxaan leeyahay ilaahay aydinku anfo cilmiga horena halkaa uga sii socda maan leeyahay, waynu baarigaynaa. Waxaan kaloo iyagana mahadcelinayaa maamulka degmada Qoryaale iyo bahda waxbarashada Qoryaale soo agaasimay xafladan quruxda badan leh ay ugu dabaaldegayno dhalinyarada qalin jabinaysa maanta. Halkani waa degmadii Qoryaale. Waxaan mala leeyahaa oo markii tobnaad ay geedkan isugu nimaado ashkiyaasa kolay doonda waan qabaayo deenankii reer Qoryaale ahay in canaba bukuro waa garanaysaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Suldaan, waa runtii oo igaga cod batay magaalada, ismaan lahayn Qoryaale dee adiga waa lagugula tatabaya, laakiin dhacday suldaan oo ugu hambaliyay inuu igaga cod batay. Laakiin dee kaalinta labaad baa idhigtay, taasiba maraa waaxida ashkiyaas waa bil baraka. Aad baan idinkaga mahadcelinayaa. Taana hore dee intii aynu soo baxnaan xildhibaanada noqonay ismaynaan iman. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa. Aad baa u mahadsantiin. Dee saddex xildhibaan baan noo mukhtaara waa joogaa, suldaanna waa joogaa. Dee waynu siibanaynaa arrimaha degmada, waynu tartiibinaynaa horumarinteeda, waynu ka shaqaynaynaa. Dee hawlo badan baynu ka shaqaynaynaa. Dee waxaan maleynayaa sidii Cali, sidii Cali baan lahaa idin, dee Calina soo noqoy isagoo wasiira. Marka arrintu waa naga khafiifaysaa baan u maleynayaa. Waxyaalaha yaryar unbaa loo diraysaan oo isduwayaasha iyo meelahan. Intaana waxaan jeclahay oon ka hadlaynaa saddexdii xildhibaanba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Si degdega baan doonayaa inaan uga hadlo reer Qoryaale. Qoryaale, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan halkan kala hadlayo. Qoryaale run ahaantii waxay ku jirtaa degmooyinka ama magaalooyinka ay ku faanaan reer Togdheer.
waxyaabaha taariikhda uu galay waxaa ka mid ah tartamada iskuullada oo iminkana aynu halkan u joogno dabaaldegoodii iskuulka boardingka ee magaalada Qoryaale waa mid ka tilmaaman gobolka Togdheer. Taana waxaa keenay wadatashi iyo tala midaysan oo ay leeyihiin dadka deegaanka. Marka haddaanu nahay golihii deegaanka ee degmada Burco, guud ahaantayba magaalada Qoryaale waxay noogu jirtaa xidigaha degmadu ay ku faanto guud ahaan. Dhalinyarada iskuullada sare dhameeyay guud ahaantood waxaan u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan. Waxa aanan farayaa mihinada kala duwan inay qaataan marka ay jaamacadda tagaan. Maanta annaga farxad gaar ah bay noo tahay geed aanu wax badan ka akhriday in la soo hoos taago insha Allahu Ta'ala. Taara waxaan ku rajo weynahay oday Siciid baa halkan yidhi waxaan ku ballan qaado waxa leh ballanqaadku soo dhammaaday maanta insha Allah fulintii baa hadhay. Wixii aanu ballan qaaday iyo waxaanu ku darnabay insha Allah waa fulin doonaa. Alowr waxaan u hambalyeyna ardayda maanta halkan ka qalin bedelatay heer jaamacadeed u gudubtay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa Ilaahay aqoonta iyo cilmiga iyo waqtiga iyo juhdiga aad soo geliseen. Ilaahay idinku anfaco. Waxbarashadeedii kamay dhammaanin heerkeedii koowaad baad hadda cagta saarteen oo heer jaamacadeed baa u gudubteen. Insha Allah waxaan idinkula dardaarmaynaa meel kasto aad jaamacadaha ka tagtaan, haddaa kuwa dalka dhigataan iyo kuwa dibadda haddaa tagtaanba, inaad ku faaradeegtaan wixii la idin baray insha Allah. Bayskan wuxuu ka dhismaa maanta waxa weeyaan haddii waxbarasho qofku uu iska dhiso damco inuu heer gaadho waa lamaayo leefalada hoose waxbarashadu uu qofku. Haddii se uu qofku maanta jaamacad sidaa ku galay isagoon bayska ka dhisnayn caqabado badan baa ka hor yimaada ama challenges badan baa ka hor yimaada. Insha Allah waan ognahay guulo badan soo hoyseen oo aad maanta aqoon-yahanatiin. Taas baan kula dardaarmaynaa maanta dhalinyarada halkan ka digarootay. Waalidiintii ku soo tabcay waqtiga soo geliyay juhdiga soo geliyay gar insha Allah Tacaala waxaan ku rajo weynahay intaana way sii daba joogayaaro maanta halkaa kagama hadhin oo dicid kale kama qaabilin laakiinse iyaguna ay ku daba joogaan intii ay la soo daba taagnaan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa macalimiintii iyo maamulayaashii ama maamulka iskuulkana iyagana sidoo kale aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan keliya anigu kelmadeeda kusoo koobayaa baahiyaadka badan halkaga sheegay dee duqa iyagii baa hadlay waxba ka daba odhan maayo. Waxaan anagu xoogaal u nahay iyo wax maxaan ku lahday aanu si gaar ah aan ugu sheegi doonaa gowa jira insha Allah. Kulley miisaaniyadda aanu ansixinay ama sanadka qorshaha 2020-ka waxyaaba badan baa noogu jira. Iskuullada dugsiyada hoose ee degmooyinka iyo tuulooyinkaba waxaa noo qorshaysan assessment ku sameyno oo si u kala baahi badan yihiin aanu ugu darno sekretariyada uu ku dhawaajiyay gudoomiyuhu kadaalig iyagana insha Allah wixii aanu ka qaban karo aanu ka qabanno. Taana waan idinku bishaareynaa insha Allah. Waxaanu aad iyo aad kala shaqeynayna anagu arrimaha caafimaadka iyo arrimaha waxbarashada hoose ayaanu aad insha Allah idinka taageeri doonaa. Wixii aanu horumarinta degmada ee bilicda magaalada ah haddii wadooyin tahay iyo haddii sirfeey tahayna dee gudoomiyaha Cabdiraxmaan Jinaa Cabdiraxmaan insha Allah isagana kala shaqeyn doonaa. Halkan waa naga nidhi gabiilada cagaaran ee gobollada galbeedku ay ku faaraan ayaynu mustaqbalka la higsanaynaa insha Allahu Tacaala. Taana waa ka midhan dhalin doonaa. Aad iyo aad baan dhammaantiidii ku mahadcelinaynaa cid kastoo xafladan soo qabanqaabisay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.